ciidamo ka tirsan kuwa milatariga somalilan oo kaashanaya ciidamada difaaca shacabka ee beelweynta habar jeclo ayaa gudaha ugalay xeero kooxaa huwantaa ay ku leeyihiin duleedka deegaanka guumays ee gobolka sool ciidamadan ayaa waxa ay ka dhaqaaqeen aaga deegaanka ooga halkaas oo ay kulahaayeen fariisin muhiim ah magaalada oog ayaana ah degmo weyn oo si toos ah loogu soo dhaweeyay ciidamada milatariga somalilanaa saacado kooban qaatay ayaa ugu dambeyn waxa ay ciidamada dowlada soomalilan iyo sidoo kale ciidamada difaaca shacabka ee habar jeclo ay si toosa ula wareegeen xero muhiim u ahayd kooxaha huwanta islamarkaana hubkooda culus u yaalay xeradan ayaana ugu dambeyn waxa ay si dhabah ugu guuleysteen inay gebiahaanba gacanta kudhigaan waxaa sidoo kale lasoo warinaya in kooxaha huwanta uu gaaray dhabarjab xoogleh islamarkaana si weyn awoodooda loo wiqay iyadoo meesha laga saaray wax walba oo saameyn gaara kuleh dhankaas iyo markaa laga hadlayo somalilan dhinacyada kala duwan ee horyaelahiyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ay tahay inay ka jawaabaan ciidanka milatariga somalilan ayaa madaxweyne muuse biixi cabdi waxa uu ku sheegay inay kamid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan ee ay haddaa ka qeyb qaadanayaan taas oo ka dhigaysa in lagu jiro xilligii ugu haboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee ciidanka milatariga somalilan ay hawlgalladooda sidii loogu talagalay uga soo dhalaali lahaayeen ciidanka militariga ah ee soomalilan ayaa waxaa kulamo kala duwan la sameeyey saraakiishooda madaxweyne muuse biixi cabdi xalay ugu dambeysay ayuuna booqday wasaarada gaashaandhigga iyo taliska ciidanka milatariga somalilan dhammaanba agagaas waxaa si weyn looga samaynayay dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tallaabooyin waxkuol ah oo meesha ka saari kara caqabadaha iyo culeysyada gaarka ah ee dhinacyadu ay wajahayaan taas oo muujinaysa inay ku jiraan xilli iyo wakti ay si dhabah uga fakarayaan dhammaanba tallaabooyinkooda iyo howlaha gaarka ah ee horyaala marka laga hadlayo dhankaas iyo madaxweynaha somalilan waxa uu saraakiisha u sheegay in isagu uu diyaar layahay wax walba oo ku baxaya marka laga hadlayo howlgallada ciidanka milatariga iyo sidoo kale ciidanka difaaca shacabkaba ciidanka milatariga ayuu sheegay in dhammaanba hubkoodii saadkoodii iyo sahyadoodii loo dhammaystiray sidoo kalena ay heleen mushaaraadkii rasmiga ahaa ee xaqa ay u lahaayeen waxa uu sidoo kale hoosta ka xariiqay in si dhabah ay uga fakarayaan dhinacyadu dhammaanba tallaabooyinkooda qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee ay ka fakarayaan si arrimahaas ay u noqdaan u ubaahan in si dhabah looga fakaro ayaana waxa ay tahay in ay meesha ka saaraan wax walba oo saameyn gaara ku yeelanaya deegaanka iyo sidoo kale noloshaba waxa uu sheegay madaxweyne muuse bixi cabdi in ciidanka difaaca shacabka ee habar jeclan ah ay si rasmiya uga garab istaagayaan dhammaanba agabyada kala duwan ee la xidhiira hoobka ay isticmaalayaan iyo sidoo kale marka laga hadlayo dhankaas iyo saadkooda iyo sahayadooda taasoo ka dhigaysa in ciidamada difaaca habarjeclo ay heli doonaan rasaasta ay ku dagaalami lahaayeen saadkooda iyo sahaydoodana waxaa ballanqaaday xukuumadda somalilan dhaqdhaqaaqyada ay sameeyeen ayaa waxay si dhaba uga dhigtay in ay la wareegeen fariisin iyo xero muhiim ah oo kooxaha wenta aku ay ku leeyihiin duleedka guumeys halkaas oo gebi ahaanba ay isaga baxeen xoogo kala duwan ayaana kasoo baxaya guusha ay gaareen ciidamada somalilan iyo qaabka ay guushan u noqotay mid wax badan usoo korinaysa dadkaas dhankaas iyo bulshada reer somalilan taas oo ka dhigaysa in si weyn ay dhinacyadu marwalba uga fakarayaan dhammaanba tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashoda xukuumadda madaxweyne muuse biixi cabdi ayaana wax walba waxay sheegta inay ka hormarinayso difaaca shacabka iyo sidoo kale in guud ahaanba somalilan xuduudaheeda la xiro lana soo adkeeyo taas oo ka dhigaysa in marba marka ka dambaysa ay dhinacyadu qaadanayaan tallaabooyinka go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha waxkoolka ah ee ay tahay inay ka fakaraan caqabadaha kala duwan ee horyaalla dhinaca xukuumadda somalilan iyo sidoo kale dhinacyada loo arko inay saamaynta ku leeyihiin ayaana waxaa ka mid a inay noqonayaan kuwa si dhab ah loo hagaajinayo loogana hortegayo saameynaha iyo sidoo kale arrimaha gaarkaah ee ay tahay inay ka fakaraan xukuumadda madaxweyne muuse biixi cabdi iyo sidoo kale dhinacyada kale ee saamaynta kuleh ayaa waxa ay u muuqdaan in markan ay usoo jeesteen in lasoo afjaro kooxaha huwaynta ogo markan somalilan waxay haysataa fursad aad u weyn waxay haysataa fursad hadii ay ka faaideysato ay heli karto waa guulo la taaban karo fursadaha kala duwan ee xukuumada somalilan ay haysato ayaana waxaa kamid ah in markan ay xukuumaddu si weyna u helayso saadkii sahaydii iyo hubkiiba kadib heshiisya waaweyn oo ay gashay iyo saameyn aydunida ku yeelatay wayaabaha kale الموضوع بنك يلا يا واحد كم إذا إن سردونك الصومالي وسردونك يتوبي أي سنة ولا شقيين يعني سردونك لأن إذا ما أي كه جيان لين عيده كلا دوين الدجال كيسدوا كلا قباب كدجال يو تازو كم إذا وأحبابها مهم كاهي هرية لا حكم موسى بيحب عبدي حتى ciidamo ka tirsan kuwa militariga somali kuwa milatariga etoobia iyo ciidamada loo yaqaano lew booliska ayaa loo sheegay xukuumadda madaxweyne muuse biixi cabdine diyaar u yihiin inay kala qeyb galaan howlgallada dhowlatus la sameeyaan ciidanka milatariga somalilan isla markaana marba marka ka dambeysa ay xoojiyaan dhammaanbaa tallaabooyinkooda qorshayaashooda iyo sidoo kale go-aanadooda kala duwan taas oo ka dhigaysa in lagu jiro xilli iyo waqhti ay muhiim tahay inay ka fakaraan wax walba oo saamayn kuleh sidoo kalena ay muuqdaan ama bannaanka soo dhigaan dhammaanbaa tallaabooyinkooda qorshayaashooda iyo sidoo kale go-aanada kala duwan ee waxkoolka taas ayaana muujinaysa in si weyn xukuumadda madaxweyne muuse biixi cabdi ee somalilan markan ay ugu soo jeesatay difaaca deegaanka iyo dabarjarka kooxaa huwanta wantaa ka dagaalamaysa dhankaas iyo marka la fiiriyo bariga gobolka sool ayaa hadda waxay dareemayaan xaalad murugale maamulkii puntland oo ay ku tiirsanaayeen awoodiisa itaalkiisa iyo dhaqaalihiisuba aad ayuu usii hooseeya waxaana marba marka ka dambeysa banaanka usoo baxaya fashilka ceebta iyo sidoo kale guuldarooyinka gaarka ah ee dul hoganaya taas oo muujinaysa inaysan marnabo saamayn kulahayn waxyaabaha kala duwan ee bariga gobolka sool ka soconaya saciid cabdulaahi deni markan waxay isku dhow yihiin dowladda federaalk etoobia waxaana laga fakarayaa wada shaqayn dhex marta somalilan iyo sidoo kale puntland taas oo ka dhigaysa in fashil uu soo dhex geli doono kooxaha huwaynta puntlanna ay ka jaran doonto wax walba oo saadka iyo sahaydoodaah isla markaana marba marka ka dambeysa ay qaadan doonaan tallaabooyin go'aano iyo sidoo kale qorshayaal waxkoolah oo ay kaga fakarayaan sidii ay u xoojin lahaayeen dhammaanbaa tallaabooyinkooda go-aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan taas oo muujinaysa in marba marka ka dambeysa ay si dhaba u xoojinayaan wax walba oo saameyn ku yeelanaya iyo tallaabo walba oo ka dhigaysa in lagu jiro xili iyo waqti ay tahay in si dhaba ay uga fakaraan swaa dhibaatooyinka iyo howlaha gaarka ah ee dul hoganaya xaaladahan iyo xaaladaha kale ee saamaynta kuleh ayaana ka dhigaya in lagu jiro xilligii iyo waktigii ugu habboonaa ee ay meesha ka saari lahaayeen dhammaanba caqabadaha culaysyada iyo arrimaha kala duwan ee saamaynta ku leh waxaana tani ay ka dhigaysaa in si weyn somalilan markan ay u gaarayso guule la taaban karo huwantuna durbo waxay bilaabeen inay xeryahooda banneeyaan dhuuxa wararka amuraha ah uu idinkugu talagalayna waa intaasi amaana allah